madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid allah u naxariistay sheekh cali warsame oo ku geeriyooday dalka urdun kaasi oo shalay lagu aasay magaalada burco madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in marxuum sheekh cali warsame uu ahaa daaci weyn oo lafdhabar u ahaa fidinta diinta islaamka isaga oo dadaal weynna ku bixiyey waxbaridda ubadka soomaaliyeed waxa uuna uga tacsiyey dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta lahayd ee ku timida allah u naxariistay sheekh cali warsame oo lagu aasay magaalada burco marxuumka waxa uu ahaa daaci weyn oo waqti badan geliyey fidinta diinta islaamka iyo waxbaridda ubadka soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxweynaha soomaaliya ugu dambeyn qoraalka madaxweynaha ayaa lagu soo gabagabeeyey in marxuumka uu allah uga baryayo in uu hoygiisa ka yeelo janna firdowsa samir iyo imaanna uu ka siiyo ehelka iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday maryan cali noor maariza c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.